السلام الله عليكم امد الصومالي نلك سدافات يدا نغا داوليسن سو دوادا الكني وا غاس فيلمس انا وحنا انجينير غاس قلبت هي لا فديا ويلك كليه هو كرك وين حافده اسلي غارهان دلك كينيا نيروبي سعيد غخصو دورتينا غير ما سنت برو ورتا الحمد لله ما نلويتو اما لو ادي لو شكور واحد ادي يا دليره ادوبتين موقال موقال كان سو بره بلشره سو غلي muqaalkaasi oo adiga oo board weyn wato mudaharaadayo leh aniga gurdoon baan ahay gabadh baan rabaa bal muuqaalkaas goormuu kugu dhashay inaad duubtid horta muuqaalku wuxuu ahaa frank ama public experiment waxa loo yaqaano dadkaanu macnaha ku cayaarayno video camera kamerada qarsoon ahayd hidden camera meel aan ugu qarsooneyn marka dadka reactionkooda bulshada reactionkoodan fiirinaynay marka waxa dhacday dadka ayaanta wax tiktokna magaalada haysto qof kasta telefoon kasta ah mareegta tiktokga oo kamerada hoos la iska wato marka anagu video shin iska duubanana qofa marka video nagu xaday saas tiktok soo anaga ahaan hata video weena wali youtube ana soo gelin meel iska yala waxa ayaanta waxa jira cilad xagga maxalli jira ah network xagga wadankeena Soomaaliya sala socotiba badana wa channelkeena waxaan dadka audience-keena wuxuu u badan yahay Soomaaliya video-gana wali YouTube ma la soo gelin oo macnaheedu waa internet waxaanu sameeyay wax ula kac u ahaa prank ay ahayd bulshada reaction kaadan fiirinaynay dadka marka TikTok ka duubteen maxalli jiray baraha bulshada lagu faafiyay Facebook Instagram Snapchat meel kasta lagu faafiyay TikTok marka muqaalku sidaas u dhalasho waxa iska basiyadu markii hore ahaa anagoo dhalinyarada u fikirnay anaga qof ninka minaa maskaxda iniga timi maskaxda iska anaga iska doonanay ana la soo doortay samee baa la waan sameeyay marka muqaalku sidaas u ku imaan laakiin tabcan hadda hadan taas su'aal kale dhex baxno dib ma leh waa dib baan ugu soo noqonayaa su'aashayna bal Siciid ko Siciidow magacaagu dhameystiran magacayga oo dhameystiran horta magacayga saxda Siciid Maxamed alle dhahaa maxalli jiray braa bulshada magac laga yaqaano waa garweyne garweyne qof kasto hadda ku arka muuqaalkaaga galkaaga dowla yaabaya haddana mareegta TikTok video-ga aad gelisay feedback degdeg ah horta keenay dabcan aniga in kula hadlay inta la soo wacay waa la dhay ninka garkaweyn ma taqaanaa dabcan aniga laftigay dhowr gubdha ila soo hadlay oo dhay walaalo ninka garkaweyn ee gabadha raadinaya anaa gabadh ah oo waxba isla haynin oo magaalada ay u soo jeeday ninka ay u soo qabo gurdoonka okay laakiin adiga dhalinyarada dabcan fikirka iska ninka iska laasi gaar fikirka u lahaa ha horta fikirkan waa wax aan Soomaali aysan hore u sameynin Soomaali prank badan way sameeyeen laakiin tan waa tii ugu dambeysay macnaha waa waxaan wali hore loo soo sameeyay ajnabiga kale wuu sameeyaa bulcaadan maxallada wadamada kale waa laga sameeyaa dad qaar waxaa arkay qof board ku soo qornay please kiss me idin ku caamulo kale I need a wife naag baan rabaa yaa leela baan goobo it's just something normal marka dadka bulshada kale ama wadamada kale loo fiiriyo laakiin anaka Soomaali ahaan waa wax nagu cusub waa aanan hore u sameynin soo marka saasay dadka ula yaabeen ama macnaha ay u qaadan waayeen dadna waxa waa dar ilaa hadda waxay u maartay ula u arkaan wax maartay oo daacad u sameeyay ani ahaan of course daacadahan waa u sameeyay laakiin macnaha acting ahayd marka of course video in wali maana soo upload garay marka dad saasay u wareersay dad badan oo isku saxarnaa way isku waceen fi mahall qaad kale laga soo wacaysan maxaa u sameeyay macnaha dadka qaarna way la yaaban yihiin qaarna macnaha qofkii bulshada ugu yaqaan social media-na iska marka iska aamin dabcan laakiin waxa aad sameeyseen waa wax oo qoomiyadda Soomaalida ama community-ga Soomaalida meel ka saa joogan wax ay isku diyeen ma ama public pranking noocaas oo kala Soomaali sameeyna sorto wali dhif iyo naadir weeye hadda waxay inagu soo dhow dhalinyaro Muqdisho joogta oo Baaquli Boiler dot team kuwaas ay inagu soo yara dhawaaday laakiin waxa aad sameeyseen dabcan aadaad tiri I need a wife or gurdoon maana I'm single I need gabadh baan rabaa ee la raadiyo dabcan hadda dad baa ina daawanay ama ina dhageysan doona hadii gabadh ay si daacad ah ay kugu tiraado ee adoo ka waday prank maanta Siciidow Siciid Maxamedow waa ku rabaa ee igu qaado ma ku qaadan lahayd horta waxa horta waxa miimada meesha ku jirta maxaa weeye micnaha ani waxaan maxayd prank ahayd ma fahantay so qof horta qof board iska haysa wadada iska taagan qof iska jeclaanaya ama qof iska iskaga helay horta ma jiro
soomaada fahmin laakiin gabadh baa sida dabcan iyadoo adoo boorka iska haysta waxay kugu tiri Siciid Maxamedow daacad ahaan war nin anaga iga jajaban tahay magaaladii anaga habeenkii waxlaan hayo beerka u jiifay islii igu qaado waxaan sameyn lahaa waxa weeye macnaha waanu sheegi lahaa inay brank tahay waxaan leedahay walaalay booska horuu u xidh maye waxoogaa brank weeye naga raalla laakiin dabcan soomaalideenna hadda gabdhaha islii jooga oo kale ee dabcan brankyada noocaas oo kale waa hore ugu dambeysay oo lagu sameeyo okay dabcan hadda haddaan ku weydiiyo su-aal ku gara Siciida wax xiriir aaday hadda ma leedahay su-aashaas personal waay personal question wey ayy macnaha taas xadgudub ana laakiin dabcan haddaa u sheegtid aad leedahay booska already qof horaan dhagax dhigtay adiga laftiga inaad fahantid wey ma fahantay ani waxaan pranka u sameeyey ayy mafahantay marka waxa ani oo rul oo madaacadayga a ma ahan adiga laftiga inaad fahantida fiican okay waa kugu qaadanayna waa kugu qaadanayna kaba kaalay taas waxaa jira branki oo maybe wadamada kale yurub ama america laga sameeyo tusaale ahaan brankiyo waxaa jira qofka riski noloshiisa gelin kara ma isleedihiin isbuucyada soo socda bilaha soo socda brankiyo tii maanta aad dhigteen mid ka fiican oo ka argagax badan sameeya horta bulshada ana inaa argagax gelin lama jecli tusaale ahaan anu waxaan ka wadaa branki tusaale ahaan hadda maalin dhaweyto branki baan daawanayay brankigaas wuxuu ahaa qof baa qof midi kula soo ordaya gabadhii wayba dhacaysaa ilaa hadda gabadh haddii mindi lagula soo ordo ninna uu ka dambeeyo de gabadhii waaba suuxaysaaba dabcan brankiyo oo micnaha qaraaxo badan le inaad keentaan unbaan anugu ula jeeday insha allah waxaana anaga maaragtay anaga horta dadka bulshada chaanaladeena ku xiran manaha anaga inaan madadaalino wax ka farxiyo wax ka qusliyo usoo dhigno waan jecelnahay insha allah inaan ka horumarana ma rabi waxyaalahan usoo wadno bat wixii soo cusboonaada deesaa hadda batan u aragtana u arki doontan ilaahay haddii nafta muslim okay dabcan hadda adiga fikirkan ama social mediaha goormaa kugu horreysaa soo gashay social media ani markii ugu horreysay macnaha waxay sanadka 2018 baa igu horreysay social media kasoo muuqdo maxaa la jiray riwaayado waxaasaa ku bilaabay riwaayadahaas iska baan macnaha jeli jiray haddana weli waa wadaa insha allah okay adiga oo 2018 soo galo muddo yaroo kooban ku jira caan baad noqotay dabcan haddii sanado badan aada ku jirtay sow lama dhihi karo cirkaad gelaysaaba oo dabcan waa laiskaa weydiinayaa Siciid Maxamed aaway insha allah horta maxaa la jiray dadka bulshada anaga dadka le shacabka le maaragtay anaga madadaalina anaga muhiimadeenu inaan caan noqono ama dadka dhex muuqano maa noo ah inaan anaga dadkan ugu xira madadaalino saas la jecelaa muhiimadeenu taas wey goolkeenuna taas waa insha allah okay dabcan inagu hadda channeelkiina magaciisa aytink hoos descriptionkan soo dhigi doonaa hadda bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa daafaadyada kaa daawanaysa maxaad ugu baaqi lahayd bulshada soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa maxaa lii horta brank dadka aan oo maaragtay aan clipkan ilaa hadda macnaha aan la upload garayn insha allah channel haddii la upload garayana bal ka waran feedback u keeni doono feedback keeni doono waan arki doona waan sugana insha allah okay bal dabcan bulshada hadda islii ku nool oo kale oo adiga hadda islii baad ku nooshaa dad badan baa hadda waxay rabaan inay kusoo wacaan oo su-aalo ku weydiiyaan dadkaas maxaad hal iyo labo oran lahayd dadkaas hal iyo labo qofkii soo wacada ani saan adiga waa kaga qanciya oo qancina macnaha qofki ofias qof iska kala wacana ma lahan qofku macnaha inuu hubiyo oo kuusoo wacaa siday dadka asxaabteedaba maaragtay sameynayeen macnaha waxa mudaacad miya waxay u dhacay miya mise waxaan aniga dadka ku dhaleelayo si waa ka qancinaa insha allah insha allah guntii iyo gebagabadii baan kusii siqaynaa sidaas iyo nabadgelya iyo noola kulanta asxaabteeda maxaa leedahay asxaabta waxaa leeyahay ku xiran gas films insha allah dee channelka channelkiini waaye share comment everything wixii laysku yaqaanay sida caada ahayd ya wilka u kalkiciyaade okay sidaas iyo nabadgelya iyo noola kulanta